بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي دقاليقة أوادي السلام ملك ساجوكتاني حيلة كستيدي توحان رجالة أنا فرحتي عافمة قبطان إلهي دي سياديو إنت حنوصنا يسأل الله عافية إنت عافمة قبطان الله سياديو ملك ساجوكتان وإذي مهد علينا سيد قروح بدنا إيقو حرنتين دمانتين بجساكم الله قيرن كومنتي دين قروح بدنا وإذي كاكم هد علينا يا أصحابت عصوبة إيقو صبير تأذيكن وحايد الله سود وإذا جنالك وجنالكينا طبعاً كيكون وحيرا ياك دي من أصحاب تقاليقة إنو بوحيا وانا مهد سنتهين دمان تيم بفيديو وغن الشي سيار قرية سيو وقارو أصحاب تقاليتو أصحاب تقاليقة هالكا وحانكو سو ججرت بامية طبان حبا وحانكو سو كركرين عيا قلاس بيا دبكان سو سارا إن شاء الله مركي بيا ها إيسو أتكالان بامية ها إبيا ها جيجيت مايا عيا كسو دجينا إن شاء الله دو حيرا أو دي من وسي سارنا عيا حوغا مركو سفيعا إسو سو qatar u soo noqdo oo u soo karkaro ee biyihii soo adkaadaan ayaa soo dejinaa insha Allah ee biyi adkaadaan kadibna waxyaabaha kale ee aan ku darsanayn ayaa isla arkayna insha Allah intuu isii qaboobay baamiyaha asxaabta qaaliga ah baamiyihii waa soo shiiday baamiyihii waxaan biyihiisii asi inta ku soo ritay way isii qaboobay halkan waxaan ku soo dhalaaliyay kala saliid qumbo saliid qumbada isticmaalay waa midaas way adag tahay soo waan soo dhalaaliyay walaalahayga qaaliga ah in saliid qumbo ah isii isticmaali karta waxa kale to haysta blend yogurt waxa haysta mayonnaise hal xabo liin dhanaan ah iyo ukun laba xabo ah ukunta isticmaalay waa ukunta kienyejiga ama organic sida u taqaanidba asxaabtii qaaliga ah ma sha Allah hadii ay tintaada qarraf ee tahay ama tintaada jajabeyso maashaallah nafaqadan aad ay ku caawineysaa tinta jileeca kaaga dhigeysa tinta way ku bixineysaa nafaqadan waxa aniga saaid aan ugu maaya caruurta maashaallah tintana way u bixisay maashaallah tintaada hadii ayna bixeynin tinta way ku bixineysaa tintaada jileec israacsan ayaana ku noqoneysa jileecsan waxba uguma baahaneysid qiyaasta waxay kugu xiran tahay halihii qof ee isticmaalayo waxaan ku soo shiidanaa insha Allah ukunta mashiinka keega ayaan ku soo garaacaya hadii aad mashiinka keega haysanin qasab ma ahan waxa ku soo qasan kartaa le gacanta ayaa caadi gacanta qaantada ugu la garaacaneysa insha Allah ukuntan waxa isticmaalaa mid organic ama kienyejida sida u taqaanidba ukunta caadiga ah waaye midda kaleeto ma isticmaalayo tinta waxa besti u ah ay aad ugu wanaagsan waa ukunta midda organic ama kienyejida ah baamiyahane biyihiisa ayaa isticmaala insha Allah baamiyaha kaleeto waa iska reeba insha Allah sidaas ayaan ugu sii miiraa biyaha kadibna waan ku sii shiidaa insha Allah asxaabtida qaaliga ah ukuntana waa laba xabo ayay ahayd waxay kugu xiran tahay qiyaasta dadka isticmaalayo anaga maasha Allah dad badan ayaa isticmaali rabo oo nafaqadan loo mari raba sidaas ayaan ugu sii wadaa biyaha waana sii shiidaya waa u jeedaan maasha Allah muhiimadda waxay tahay waxyaabaha isku darsanaysid ee waxtarka ku leh laakiin qiyaasta waxay kugu xiran tahay hadba inta qof ee marsanaysa ayay ku xiran tahay si fiican u qasay asxaabtida qaaliga ah hadda waxaan ku soo darsanaa insha Allah liin dhanaantii halka xabo ee liin dhanaanta ah ayaan ku soo miiraaya masha Allah liin dhanaanta tinta waxay ka saareysaa aqoolkii ka ilaalinaysa masha Allah tintana lafta hadii aad ku leedahay aqool ama ay laftaada ay leedahay waxyaabaha cadadka tinta ay ka soo baxa lafta masha Allah way ka nadiifinaysaa antibacterial waaye liin dhanaanta masha Allah sidaas oo ugu danaaya nafaqadaana caruurta u marin kartaa masha Allah ana caruurta u isticmaalaa masha Allah saaida ugu mariya wiiki hal jeer ayaa u mariya masha Allah tintana way u bixisay qof weyn iyo qof yar intaba wuu isticmaali karaa asxaabtida qaaliga ah waxaan isticmaalayaa blend yogurtka midka 250ga milli ah waan ku wada darsanaa insha Allah waxba kama reebay waan ku wada dari doonaa sidaan idin sheegay dad badan ayaa isticmaalaya nafaqadan waxa kale to aan ku darsanaa insha Allah saliid qumbada gabdhihii dhaheen xulbada wayna dhibaysaa shiirkeeda walaalahayga qaaliga ah midan ayaa ku bedelan kartaa maasha Allah tanne the best waa iyadane laakiin xulbada iyadana tinta aad u fiican tahay hadii aad jilciso marsato ee tinta ka gurmeyso aad ugu fiicneeda midaas laakiin qofkii bilaadanka isku mid ma ahan hadii ay ku dhibeyso xulbada shiirkeeda nafaqadatan ayaa ku bedelan kartaa waa isku garaaca insha Allah mayonnaise-ka ayaan ku soo darsanaa hadana laba qaando isku sii qasa insha Allah mayonnaise-ka laba qaanta kusoo darsan mayonnaise-ka afar qaanta ayaa isticmaalayay
laba qaanta kaleeto ayaan ku darsanaa insha Allah. Kadibna waa isku qasaaya, kala iska arag, madaxa la marinaaya. Tinta waxaa ku heyneysaa hal saac, waxaa ku lixireysaa bac, waxaa rabaa tinta inay huurto masha Allah ay si fiican nafaqada gudaha ugu gasho. Hal saac ayaa ku heyneysaa, kadibna waxaa ku soo dhaqaysaa shambo. Tintana waxaa ka ilaalisaan biyaha saa'idka u kulul, biyaha saa'idka u kulul tinta uma wanaagsano. Biya caadi iska ah oo qabow xigeen ah ayaa tinta u fiican. Markaa tinta dhaqanaysid, shambada isticmaalaysid ha ahaato shambo masha Allah aad taqaanid in ay kiimika badan laheyn. Haddii shambada is leedahayna kiimika ayay leedahay, waxaa ku darsan kartaa saliid, waa ku garaacaysaa si kiimikada badan ay uga yaraato. Sidaas ayaana ku marsanaysaa insha Allah dhammaantiinba. Waa idii mahad celinaya sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, waa ujeedin nafaqadii sidaas ay ku soo baxday. Waa